boonda oo dal ku soo dhawaada warka TV-ga Sabniis xarunta saddexay magaalada Muqdisho ay idinkaga iimaanay waxana halkan idinkaga tabineysa aniga Farxiin Maxamuud Yusuf qodobada aad ku daawo doontaan waxa kamid ah dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay duuladka degmada Baraawe ee gobolka Shabeelaha Hoose Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ayaa kormeeray qayb ka mid ah gobolka Awdal wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay dad badan oo ka bogsada COVID-19 dibadbax looga soo horjeeda hanaanka loo wada dhisida maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Baradweyne xarunta gobolka Hiiraan akhbaaraadka dibadana daawadeel waxaan idinku haynaa dad ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Faransiiska